war degdega saaxiibayaal hadda soo dhacay intii ogeyd madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa hadda isku shaandhin iyo xilka qaadis ku sameeyay gudoomiyaasha kala gedisan ee magaalada degmooyinka waxa magacaabay gudoomiyaha gobolka Salal, gudoomiyaha gobolka Awdal, gudoomiyaha gobolka Saaxil, gudoomiyaha gobolka Sanaag, gudoomiyaha gobolka Saraar iyo gudoomiyaha gobolka Taabaneed iyo xubin kamid ah xubinta tacliin sare todobada digreeta ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hadda uu magacaabay waa xilkii gabi ahaanba laga qaaday oo hadda madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya ka qaaday gudoomiyaha hore ee gobolka Awdal Xoday waxaana loo magacaabay nin ka soo jeeda deegaan ahaan ama reer ahaan ama degmo ahaan ka soo jeeda magaalada Saaxil aan ilaahday gobolka Awdal oo ka soo jeeda beesha Jibril Yunis Samaroon Saciid ka soo jeeda rabshadihii maalmihii ugu dambeeyay ka taagnaa gobolka Awdal oo loo aaneynayay inuu ka dambeeyay gudoomiyaha ama barsaabka hore gobolka Awdal Xoday ayaa hadda xilkii gabi ahaanba madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya ka qaaday arrintan ayaa kusoo beegmasay iyadoo maalmoon kasoo wareegtay kadib markii xiisad kacsan oo ay ka jirtay gobolka Awdal oo dhalinyarada gobolka Awdal ay gabi ahaanba la wareegeen gacan ku haynta iyo amniga magaalada Boorame oo magaalada Saaxil caasimadda gobolka Awdal si kastaba haato madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo kaashanaya magaalada Saaxil kartidiisa aqoontiisa iyo aragnimada uu leeyahay gudoomiyaha cusub ee loo magacaabay gobolka Awdal salka ugu jeedaan ayaa hadda magacaabay nin la yidhaahdo aqoonyahan nin la yidhaahdo dheergarada nin magaalada hadda dib u soo kaceen madaxweynaha jamhuuriyadda sidoo kale waxa uu xilkii ka qaaday gudoomiyihii gobolka Sanaag Istabar uu gabi ahaanba xilkii ka qaaday sidoo kale waxaa wasiirkii hore ee markii Soomaaliland ay ka soo baxaysay gobolka Sool ama dagaalkii shaqada ka wasiirkii gacanta ku hayay wasaaradda gaashaandhigga ee Cataye Friid ayaa san loo magacaabay gobolka magaalada Saaxil oo ah gobol facweyn oo magaalada deegaan ahaan uu sir Cataye waxa ka soo jeeda gobolka Salal iyo magaalada Saaxil aan dhahnay magaalada Xariirad iyo sidoo kale aan dhahnay Looyacado deegaan ahaan soo faantaan inagoo reer ku dhawaaqaynay oo faantaan Soomaha madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hadda waxa la sheegayaa in gudoomiyaha cusub ee hadda uu magacaabay gobolka Awdal inuu yahay gudoomiyaha badan ka tari doona haddii Ilaahay garansiiyo magaalada xilka loo magacaabay si kastaba aad saaxiibayaal beesha Samaroon oo bari ugu dambeeyay aad uga caawinaysay in magaalada Saaxil gobolka Awdal loo soo magacaabay deegaanka u dhashay inta ka soo badana gobolada si aanu inta dawladdan ku arkay oo dhan badana ninka deegaanka u dhashay gobolka loo magacaabay laakiin oo markii ugu horeysay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya deegaanka rasmiga ah u dhashay uu u magacaabay ee gobolka Awdal si kastaba haato madaxweynuhu oo maadsan yahay waxaana dadka reer Awdal ee cabashada iyo tabashada qabay iyaguna dhankooda ahaadaan qaar magaalada Saaxil maanta kadib ayagu gacanta isku haya si kastaba haato si daawad kula muuqata dareenkayga nala wadaag si kula muuqatana muuqaalka si sheer galay meel dheer si gaarsiin dadka